kulanti wacan oo wanaagsan daawaday halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxa qayb ka ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo uu dhulka la wareegay Turkiga Iran iyo Ruushka oo gacanta isqabsaday dunida oo si kale u fahantay hadaba maxaa laga heshiiyey maxay tahay qorshaha saddexdan dal ee isugu tagay Iran hadaba martiqaadka loo sameeyay Ruushka iyo Turkiga markii ugu horeysay ayay Erdogan iyo Putin ku kulmeen Iran tan iyo markii dagaalku bilowday waa saaxiibo aad isugu dhow istaageera isgarab istaaga laakiin maxay ku heshiiyeen warbixinadeeda ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal Erdogan ayaa markan dib u cusboonaysiiyey kiiska hawlgalka Suuriya ee wadahadalada Tehran iyo sidoo kale Moscow Tehran oo Iran caasimad u ah iyo sidoo kale Moscow oo Ruushka caasimad u ah iyo Ankara oo Turkiga u ah ayaa dhammaantood marti gelinaya kulankan oo ka wada qayb galaya Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dib u soo cusboonaysiinayay digniinaha ku saabsan in Ankara laga yaabo in hawlgal cusub ay ka bilowdo Waqooyiga Suuriya xilli uu Tehran kula kulmay dhigiisa Ruushka iyo Iran. Erdogan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi ayaa shir madaxeed ku yeeshay caasimadda Iran talaadadii shalay ahayd ilaa xalay si loo xalliyo khilaafaadka. Ruushka Turkiga iyo Iran ayaa sanadii ugu dambeeyay yeeshay wadahadallo qayb ka ah waxa loogu yeero hanaanka nabadda ee Astana si loo soo afjaro colaadda in ka badan 11 sano jirsatay ee ka taagan dalalka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa bilihii la soo dhaafay sheegay inuu dhawaan qaadi doono hawlgal military oo lagu bartilmaameysanayo dagaalyahanada gurdiyiinta ee Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso ee ku sugan magaalooyinka Tal Rifat iyo sidoo kale Manbij waxayna ku taalaa galbeedka Webiga Furaad. Magaalooyinkan waxaa maamula kooxo hubaysan oo aad uga soo horjeeda dowladda, gaar ahaan waxay taageersan yihiin kooxda gurdiyiinta Suuriya, unugyada ilaalinta dadka ee YPG loo yaqaano. Ankara waxa ay YPG u aqoonsan tahay urur argagixiso caalami ah, waxaana ay tilmaamaysaa in ay xiriir la leeyihiin dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan kuwa BKK la yiraahdo ee ka dagaalama Turkiga. Turkiga waxay u aqoonsadeen urur argagixiso BKK 1984-kii, waxaana ay wadaan kacdoon hubaysan oo karana Turkiga 10,000 oo qof ayaa ku dhintay iskahorimaadyo dhacay oo ay ka sameeyeen wadanka Turkiga inkastoo aysan dagaaladoodu badneen. Turkigu waxa ay kooxdan ku eedeysay YPJ in ay weeraro ka fuliyeen Turkiga oo ay weerareen ciidamada ammaanka ee ku sugan dalka Suuriya. Turkiga waxa ay kulamo dheeraad ah ka rabaan Ruushka iyo Iran, balse waxa uu awood u leeyahay bay leeyihiin sii wadida dagaalka uu kula jiro ururada argagixisada ee Suuriya ka dagaalamaya isagoo aanu u baahnayn wax taageera. Erdogan ayaa sheegay talaadadii sidaasi. Waxa uu ku celceliyey qorshihiisa ku aadan in la sameeyo 30 kilomitir u dhiganta 18.5 mayl wax loogu yeero Agnabdon, waxaana laga bilaabayaa xadka koonfurta ee Turkiga uu la wadaago Suuriya. Waxaad tiraahdaa waad fahantay walwalka Turkiga, waana kaaga mahadcelina tan, ayuu yidhi Erdogan oo la hadlayay Putin iyo Raisi, laakiin erayada keligood kuma filna. Horaantii hogaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa ka diga hawlgalkan oo kale, Kremlinka ayaa hore u muujiyay sida ay uga soo horjeedo duulaanka cusub ee Turkiga ee Suuriya ku aadan. Arrinkaas waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Ruushku la dagaalamayo Ukraine. Labada nin ee Putin iyo Raisi ee kala hogaamiya Ruushka iyo Iran waxa ay ku adkaysteen oo Carabka ay ku adkeeyeen taageerada ay u hayaan qaabka Astana oo ah mid wax ku ool ah oo dhimista rabshadaha iyo sare u qaadida darajada xal diblomaasiyadeed oo Suuriya laga gaaray ay muhiim u tahay. Sidoo kale waxay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan in faragelin shisheeye iyo sidoo kale xatooyo shidaalka iyo qaraadka dalkaasi lagu sameeyo, isla markaana Mareykanku uu jab u geysto Suuriya, taas oo ay isku raaceen in Mareykanka laga ilaaliyo in Suuriya uu saansaan iyo sidoo kale raadad ku yeesho. Waxa Carabka ku adkeynayna in dowladda Suuriya ay tahay inay gacanta ku dhigto dhammaan goobaha dalka, sidaa daraaddeed ma jirto wax cudurdaar ah oo ku saabsan joogitaanka Mareykanka ee Bariga Furaad, waana in ay ka baxaan aaggaasi, Raisi ayaa u sheegay ama ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada markii uu soo dhammaaday shirweynaha caalamiga ah. Dhammaan saddexda hogaamiye waxa ay sheegeen in ay rabaan in ay ku sii wadaan isku dayada arrimaha Suuriya in lagu xaliyo miiska wadahadalka, iyagoo muujiyay rabitaanno ku aadan in la caawiyo malaayiinta dhibanayaasha ah ee Suuriya ee ka barakacay wadalkaasi, waa dalkaasi kuwaas oo intooda badan
وصوغ حي ودن كتركي قال كاس ويكون لهين مستقبل كسوريا أيجو أمينة يعني سد حذن ضل راش كتركي إيران وحانا أمر أيكو بحنا يعني إن لا دربة ولا دباتيو أما حتى على جهرته أيجو سد هو أركان يوري بوتين أنت لوجو دجري شركة جرايد سدوا كله وحو رئيسي كل واقعي مدحناه ودن كيران أريك كله أقوى سلام ده بيان كود الجركة يسوع سارين يد أمريكا وإن ده تاجي لما يابي جو أن كان قام يسقبسجا سد أحد مدحوين سامين تب أن كله أمريكا كا سد أحد هو جميع يا سد وكل وحاي وده هذا لدودو لبجي صوت كأها أي ثلاثة كورش المدحات ككذب وحاي سو سارين بيان ود الجرا وككو من هالشيء سد وده مستقبل كسوريا يا سد مستقبل كلو وجيد ونا حالة سوريا إن كستو أي دجالدو سيس عنده ونا هذانا مجرتو حلنا بدات balse waxay ka fikireen sida mustaqbalka Suuriya la yeeli doono iyo sida ay go'aanadu u qaadan doonaan bayaankan waxa uu sidoo kale aad u tabaxaya sida ay uga go'an tahay in ay sii wadaan ka wada shaqeynta miradhalinta iyo sidoo kale ka adkeynta la dagaalanka argagixisada oo aan u aragno in ay dibanayaal u yihiin ama ay dhibaato ku hayaan bulshada waxay sidoo kale ku heshiiyeen xasiloonida la ilaaliyo aagga dejinta ee hore ee looga xajooday in dibna wax xigeedaan loogu soo noqon waxay sidoo kale diideen dhammaan isku dayada lagu doonayo xaqiiqooyin cusub ee dhulka ah in la marmarsiiyo ahaan dagaal argagixiso loo bilaabo waxayna naftu hureen ilaalinta madaxbannaanida Suuriya oo aysan jirin cid faragelin karta sida ayagu sheegeen waxay run kadib markii qaramada midoobay ay kordhisay gargaarka bini'aadamnimo ee xuduudaha isaga gudbay ee Suuriya muddo 6 bilood ah hogamiyashu waxa ay ugu baaqeen qaramada midoobay iyo daneeyasha kale inay kordhiyaan in gargaar ay gaarsiiyaan dadka dhibaateysan iyadoo aan tagooris loo eegin siyaasad iyo shuruudo kale aan lagu xirin saddexda madaxweyne ayaa sidoo kale dhaleeceeyay weerarada militariga ee Israa'il ee ay ku jiraan kaabayaasha rayidka ee Suuriya waxaana arkeen inay tahay xadgudub ku waa ka dhan ah sharciga caalamiga iyo xasiloonida gobolka taas oo ay sheegeen in jawaab ay ka bixin doonaan haddii Israa'il aysan ka waantoobin waxa ay fulinayso Israa'il Mareykanka oo saaxiib dhow ah ayaa ka soo horjeeda Iran iyo Turkiga waxaana ay u fahmeen intaasi ay noqon karto talaabooyin ay iyagu ku mucaaradi karaan Israa'il tiro dhowr jeer hore ayay duqeymo waaweyn ka fulisay gudaha waddanka Suuriya waxaana ku sugan ciidamo ka kala socda waddamada Turkiga Iran iyo sidoo kale Raashka dhamaantood waxay ku sugan halka la yiraahdo Suuriya iyagoo la dagaalamaya inkastoo iska soo horjeedaan ciidamadooda إيران روشكا ايه اسكو فكرة مبدأ اهانا امنسان اما تاغيرسان مدحوين بشار حافظ الاسد هالكا تركيو او كسهور جيدو او قلضا معارض كتاغيرسانيها لكن وحياد دي اسكو فهمين ان لا تاغيرو لانا بلاريو قرشياشا لغو دونيو ان حال نباداد لوغو كينو ودن كان لباتادو ايها لكيسكو يوتوبان كسانو waxay ku dhawaaqeen in kulanka soo socdo qaabka astaana u dhici doono Ruushka ama uu ka dhici doono Moscow dhamaadka 2022 shir madaxeedka ayaa ku soo beegmay iyada oo wakaaladda dawladda Suuriya ee sanad loo yaqaan ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faisal Miqdad uu gaaray Tehran goor dambe oo talaadadii ahayd Miqdad ayaa lagu wadaa in uu kulan la yeesho dhigiisa Iran Hussein iyo sidoo kale dhigiisa waddanka Ruushka Sergey Lavrov waxaana kulankooda ay kaga hadli doonaan sida ay ka yeeli doonaan xiriirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale sidii wasaaradaha arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale Ruushka iyo Iranba iyo Suuriya ay wada shaqeyn lahaayeen iyadoo aanu sidoo kale kulankoodu mar kale ay ku ballameen gudaan saaxiib halkaas aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeenno aynu ku eegnay xaaladda siyaasadeed ee ugu hadalaynta badan dunida oo ku saabsan kulanka waa madaxweynayaasha Ruushka Iran iyo sidoo kale Turkiga ay yeesheen tan iyo barnaamijyada kale intaan ku kulmi doono nabadgelyo.